kulan warbaahineedkan Muqdisho ay ku qabteen golaha ay ka talinta beelaha sade ayay ku soo dhaweeyeen shirka la filayo in saacadaha soo socda uu ka furmo magaalada Dhuusamareebe ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ka oo u dhaxaya madaxda dowlad goboleedyada. Kulanka ayaa waxay sheegeen inuu yahay mid sidiiran ay u soo dhaweynayaan isla markaana ku soo beegmay waqti loo baahan yahay. Sidoo kale waxa ay ka hadleen arrimo la xiriira shir la sheegay in uu ka furmi doono magaalada Garbahaare ee gobolka Gado. Waxa ay tilmaameen in loo baahan yahay in arrimaha ku geedaaman dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ay tahay in looga dambeeyo dowlad goboleedka Jubbaland ee uu hoggaamiyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Aanu taageerayno madaxda maamul goboleedyada oo isugu imaaneysa magaalada madaxda Dhuusamareeb. Waxaan mahadgaar u celinayaa madaxweyne cusub oo qoor oo runtii intii uu hadda saaxiibka siyaasadda uu madaxweynaha noqday soo fuulay, shaqadiisa qof kasta oo Soomaaliya uu u hambalyeynayo, shaqada uu qabtay baa qofka taariikhdiisa sheegto. Madaxweynahaas waxaan leenahay shaqo wanaagsan buu qabtay dadkii reer Galmudug oo muddada dheer ay colaadda sokeeye kala qoqolobtay uu isu keenay. Mahad ballaaru buu halkaas ka sii hooyey. Mar labaad wuxuu haddana suraalka u gashtay in madaxda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka, madaxda Soomaaliyeed ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee federaalka oo madmadow xoog badan uu ku kala dhex jiro inuu isu keeno. Madaxweynahaas waxaan u celinaynaa hambalyo aan u hambalyeynayno boqolkiiba boqol. iyo gogosha uu u dhigay maamul goboleedyada dhiggiisa saaxiibadii aada iyo aada baan u soo dhaweynaynaa. Maasha allaahu, ilaahay baa mahad leh. Waxaan ugu mahad celinaynaa kale, ilaahay baa mahad leh shaqada wanaagsan uu ka qabtay Galmudug nabadaynta maamulka iyo heshiisiinta. Inkastoo aniga shakhsiyan Cabdi Carab Galmudug beeshayda ay ku dulman tahay dulankaas, laakiin waa mid Ilaahay Rabbi iyo ragbaga ka xisaabtami doono. Laakiin shaqada uu qabtay waan uga mahad celinaynaa aniga asxaabtayduba. In aanu kow taageero u fidino shirka maamul goboleedyada ee Dhuusamareeb ku qabsoomahaya, waxaan rabnaa inaan mahadcelin u celinno madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo doorashadiisa ay dhoweed muddadii la doortay iyo maanta dhexdoodana waxa uu qabtay Soomaalina ay arkayso oy og tahay adduunkana indhaha uu ku haya caalam. Soomaaliya maantayto uma baahna in la isjiijiido oo la kala jiito oo gobolba nin waa goosanayaa uu yidhaahdo uma baahno. Dadka mideeya, dadka isu soo jiida, dalka u tura, dalka marxaladda uu ku jira ha laga badbaadiyo. Gobolka Gedo oonu annagu ka soo jeedno, gobolka waxaa ku khalkhal siyaasadeed oo ciidan baa haysta, bilaha aan ba haysta, oosan qaadi karin culaysna ku ahaa. Mid kale oo dhaqan oo siyaasadeed yaan loogu darin shir maanta gobolka ka bilan oo ka qabsoomi kara ma jiro, oo dadkiisa isku raacsan yahay oos rabo ma jiro. Waxaan taageero buuxda u muujinaynaa haddii aan nahay golaha ay ka talinta ee beesha sado shirkan jaraa'id ee maanta aan qabannay wuxuu ku saabsan yahay inaan ku taageerno soo dhaweyno si buuxda oo kal iyo laab ah shirka ka dhacaya magaalada madaxda maamul goboleedka Galmudug caasimadda Dhuusamareeb, arrimaha ka socdo Jubbaland, gaar ahaan gobolka weyn ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Arrimaha ka soo cusboonaaday ee maalmahan isla dhex wareegahaya adeer hor aan kaga hadalnay, tan iyadoo hadda dhicina aniga ka hadalnay, tan hadda socoto ka go'anayaan shacabkii iyo culayska lagu hayo horaan ugu hadalnay, wallaahi saddex bilood ka horaan ka hadalnay. Waxaa maalmahan magaalada Muqdisho la isla dhex marahay, oon ogsoonnahay, oon daba taagannahay, oo saacad saacad ula soconaa
إن لا أقول أشرق البارك أنا واحد وقيالي رج صاحب بدي هذا الشيء وحى عن شيء لا سيدا أسود لوين شركة الروينو كده عبريتو أدوي له إدمه وقال ماذا هذا قال مدك لو سمرب أدب أسود لوينينا وتاجر سنة هاي قلها يقولوا ويسود لوينيان وأنا تاجر سين قدوميها قديقة يا كاتالين تبلها سد إبراهيم عبد الكريم ayaa si qoto dheer waxa uu hadlay ahmiyadda ay leedahay dib u heshiisiinta isagoo tilmaamay in loo baahan yahay in Jubaland ayaheeda ay ka taliyaan madaxda haatan talada Jubaland haysa way soo dhawaynta aan soo dhawaynayna shirka ka furmo doona maalinta barito haddu ilaahay yiraahdo magaalada Dhismareeb waxaan leenahay arinta ayda ah aad baan u soo dhawaynayna waan ku faraxsanahay waxaan rajaynaynaa Soomaaliya inay meeshaas ka heli doonto rajo weyn oo ah in la helo doorasho loo wada dhan yahay si sharci ah ama xaq ah ku dhacdo waana madal isugu imaanaya shirka asaga ah Jubaland wax ka dhax socdo Jubaland dowlad baa ka jirto maamul goboleed sharci ah ka jiro haddana shaqeynayo dastuuri ah لكن waxaan ognahay dawladda federaalka Soomaaliya oo madaxweynuhu yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu wada faragelin mar walba oo ka deynin faragelinta ayda ah waxa la soconaa inuu yiri waa aqoonsanay Jubaland haddana soo sida ayda sheegay inuu haddana faragelinta uu sadad ban ku wado gobolkan dhabaato ay ka socoto sida darted waxaan leenahay Maxamed Ugaas Xashi shirka uu leeyahay waan imaaneynaa ma soo ku baaqeyna maaha maxamed ugaas xashi shirkaas waxa wado maaha dadka aan la qaldin shirka waxa wado maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha soomaaliya asagoo dhahayo adiga samee ninkan oo la tashtay uu leeyahay barnaamijkan adiga samee aniga macnaa waxaan madaxweynaha soomaaliya arintan macnaha ima ficno Jubaland maadaama aqoonsaday arintan samee waxaas anaga cun aan ka yeelayna oo masaan u sheegay noo sheegi karta malaha dowladda Soomaaliya waxaan leenahay maaha inaad dadka xasaradda iyo dhibaatada u sii horsato sida aad u sheegtay oo cadaahaad ugu sheegtay ama saa u sheegtay Jubaland inaad tiin dowlad madax banaan loo aqoonsan yahay arrimahan ugu dhaxbax Xasan Kaahiye Sumnews TV Muqdisho.